waad mahadsan tahay Nuur ee abaare 4 galabnimo ee maanta salaadi casir kadib waxa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ka bilowday howlgal barakeysan oo inqimaasi ah kaas oo lagu qaaday dhismo weyn oo ku yaala magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ilaa haddana waa u socda weerarka dhismaha la weeraray waxa lagu magacaabaa 14 Riverside waa dhismo aad u weyn oo ay ku yaalaan hoteelo xafiisyo hay'adeed iyo safaarado dhowr ah waxa dhismahan uu ku yaala ee xaafada dadka hodanka ah iyo diblomaasiyiintu ay ku badan yihiin ee lagu magacaabo Westland waana isla xaafada uu ku yaalay dhismihii Westgate Mall ee sanado ka hor ay weerar midkan la mid ah ku qaadeen mujaahidiinta. Weerarku markii hore wuxuu ku bilowday qaraxyo waaweyn oo lagu beegsaday ilinka hore ee dhismaha, waxaana xigay ciidamo hubaysan oo inqimaasiina oo ka tirsan mujaahidiinta kuwaas oo u daatay dhismaha, waxaana lagu soo waramayaa in khasaare xoogan oo dhimasho iyo dhaawac leh in meesha uu ka dhashay. Ciidamada mujaahidiintu ay gudaha u galeen si nabadgelyo ah, haddana howlgalka toogashada ah ay ka wadaan gudaha dhismaha. Warar hor dhaca oo ay warbaahinta qaar baahinayaan ayaa sheegaya in qasaaraha dhimashada iyo dhaawacuba uu gaarayo ugu yaraan ilaa 20 ruux waxaana suuragal ah in qasaaruhu uu sii kordho maadaama howlgalku uu socdo xarakada mujaahidiinta al-shabaab goor dhow ayay war soo saartay waxayna sheegtay mas'uuliyadda weerarkan waxayna tilmaantay in ay dib ka soo gudbin doonto faahfaahinada howlgalkaas iyo ujeedka laga lahaa intuba waxaa xusid mudan sidoo kale weerarkan ballaaran ee maanta lagu qaaday magaalada Nairobi wuxuu yimid iyadoo maanta dadka Kenyaatiga ah iyo warbaahinadoodu ay xusayeen una baroordiiqayeen sanad guuradii saddexaad ee ka soo wareegatay weerarkii Cadde oo ku beegnaa maanta kaas oo lagu dilay in ka badan 200 oo askari marka Allah ayaa ku mahsan oo tiraanyadii ay xusayeen mid cusub ugu kordhiyay insha Allah ta'ala waxaan Allah ka rajaynaynaa inuu sugo libaaxada Islaamka ee qaaday howlgalkaas barakeysan una gacmahooda ku cadaabo gaalada howlgalkooduna uu ka dhigo mid gaalada kaga xanuun badan kuwii hore wixii soo kordhana insha Allah waxaan dhageystayaasheena ugu soo gudbin doonaa wararkeena soo socda bi idnillah.